ومالين فرحد وين يقول سهيتي شعبك الصوماليات جارهان شعبك مجال هذا مقدسه وأن رجينا هنا يمانتو يحكي بالله وضعي نبات كنا علون دونان نبات دي هوري وجري جرتنا يدبو وصون لقون دونتو وحان ربا هل كان إنا نكحوصو فرك ليا فول ما دقضو وحان ربا لمانتين إنا المسؤولية دي لقادين قد ديجي فولينت قد دي وينو يقود دبا قلا وهوش سيدي لوغو ربو وقبتا مدحوينياش هوري وحان كعود صانيه مدحوينياش مامول قبل هيدي دي يوريزو لزاري هوري إيو مشرحين تا لمانتين المسؤولية دان نصارا رب لك ليا الوح لينين sababtu waa doorashada ay dirsateen inaad idin maamulo cadaalad iyo si nabadgelyo si xor ah u dhacdo marka tan hadii liis isaaro haddii taasan gacantayda ka baxayso marka waxaan rabaa gacan ayaad in kaga baahanahay insha Allah hadii aysan waa doontiin dhinac ka duleeshamin marka gacan ayaad in kaga baahanahay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan leeyahay idinkana gacan ayaad in kaga baahanahay maanta wixii ka dambeeyo mas'uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay'adda booliska Soomaaliyeed oo ah hay'ad ugu sareysa amniga magaalada Suwayso waxaan rabaa hay'adda booliska Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan amnigeyga amniga madaxweynaha amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasto oo Soomaaliyeed saadarteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xad gudbin cidna dib loo geysan in la ilaaliyo kaliya oo amniga qof kasto oo Soomaaliyeed marka taas ayaan farayaa waxaan kala rabaa halkaan inaan ka sheego walaalaha musharaxiinta ah insha Allah waa idin ka ballan qaadaya inaan qofna xigsan doori waa idin ka ballan qaadaya in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso marka insha Allah qalbigiina qeyr u sheega laakiin gacan aan idin kaga baahanay hadaan aragina dan waayo haddii biyaha meeshaasi ka soo galaan la socdo ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa qof ciidan oo lagu xad gudbayo ma jiro ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad ciidanku ma lahan kana qaldana iyo kana saxsana ciidanku waa mid waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka ciidanku waa la dagaalaha shabaab argagixisada al shabaab marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkayay